أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند وزير دي سنترك لما انتو سلامة ايو صحافة دي دليرة دي لما انتوك نسك كوي السلام عليكم السلام كبعد بعد هذا وما سنتهين رنتي وزير دي سنترك نوغا وما هدلنا سلدارت دي إسمايين رنتي آدي هذا وما هتيهين runtii wax maanta dhaay aniga runtii aan aad ugu mahadli karo sababtoo ah waxaan filayay maaha markay waxa filaysaa in aad looga hadlo oo laga hadli kara sababtoo ah way dhaymatigi kirtid aniga wax kasto dhaabo waxaan filayay maaha markay waxaan filayay in aan ka hadashin waska dhib badan tahay markii idinku raali ah runtii aniga shalay aan rabay in aan baxo maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 la soo dhejiyay beesheedana waxay yiraahdeen imow odayaasha ugu waaweynaa ilaahay baa weyn inaan meesha istaagaan rabay shalay inaan baxanaan rabnay anaga shalay waanan hor istaagay waxaanana yidhi lix saacadii la gaaro airborka laguma degi karo markii waa isku runsanay laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn waxa ku talagal loo sameeyey ahayd sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airborka waa la hadlo waxaan ku yiri waratan oday aan ahay diyaaradda waa ii kireysan tahay wax kasta sameeya hataa la ii sameeyo oon si un adiga tixgelinaha laigu sameeyo waa 10 daqiiqo degaysaa diyaaradda shale waan filayay in la ii sameynayo runtii laakiin maysan dhicin laima sameynin anoo tii la yaaban haddana maanta hal saac airborka galnay saacaddaasaan kasoo baxnay anaga diyaaraddiina qaadi laheyd waa la diiday waxaana diiday hebelaa diiday hebelaa diiday sidii loo lahaa kulley markii dambe diyaaraddii waxay tiriday lix saac la joogaa intaa ka badan mankaana waa la diiday runtii falkaas faalaan aad iyo aad uga xumahay waaye wax hadda anaga naqabtana ma ahayn ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer koonfur galbeedaa dhisteen laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayaan ahaa waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airborkaas aniga ninki loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beesheeda ay leedahay inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii hadda aniga ma dhihi karo marna ma dhahayo doorasho wax meesha ka socda waa magacaabis oo hal qof ku tasaruufaayo waaye inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago odayaasha aan u tago ninku rabana wax kasii daron lagu sameeyey anaga oday dhaqanaa leenahay waa la ogyahay cabdiaziiz aniga dhowr jeeraan wada aragnay madaxweyne cabdiaziiz dhowr jeeraan is aragnay weligay waxaan kala hadlayay waxaan dhihi jiray niyow anaga odaygeen ixtiraam oday aan leenahay waa la yaqaanaa odaygaas kala tasho odaygeen ixtiraam annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan ra-iisul wasaaraha fadhiyo midooda musharixiinta fadhiyaan cabdiaziiz wuxuu yidhi shariif xasanow odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin mushaarka u qortay u qori yihiin shariif sheekh shariif muxudiin ma aniga inaa inkira u malayne haddaadan inkirayna waxaan ku yidhi ayadoo la wada maqlaayo madaxda dhan ay fadhido haddaadan inkirayna ma cadays aa tiraahid shariif muxudiina beeshaan u horjoogo u ah asaana horjoogo noo waana la ogyahaba horta waxaan u malaynayna uu sameeyey hadda odaygaygu inkiray aniga diyaaraddu ii diidoo ma tegi karta uu leeyahay runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foofumo u ah oo anagoo dhanna foofumo nagu ah asigana foofumo ku ah waxaan filanayna maahan beesheedana ma qabato anaga odaygaasa odaynoo ah odayaasha kale oo dhanba ayagu la tashaday ama uu haggaan maroojiyo ama hala tashado wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa anaga sida saxdaana saas waa marka runtii wax hadda la sameeyo haayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye runtii aniga waa arkayay meesha waxa ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin xulasho la dhihi karin magacaabid ay kasii hoosayso madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo aniga wasiiradaan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa ma mudan yahay laakiin in hindhibaan ninkuu rabo nin iska magacaabo ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd laakiin haddana in airborada laysu diido oo laysku bahdilo oo ilaa lix saacadoon aan meesha fadhino runtii arrin aad iyo aad u foofan waaye dadweynaha soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer koonfur galbeed waxaan leeyahay waxa dhaco haaya wax saxa maaha.
waxaad abdiaziis iyo maamulkiisa sameeyo hayaan wax saxa maaha. Aniga hadda waa ka joogi karaa, haddaba dhowr sana haddaba helma haynin. Aniga koonfur galbeedsaan kaga tegayn waa loogyahay. Kursiga cabdiaziis dadka hadda ku gumaysta wax harta uu sameeyo. Aniga ayadoo weliba maalmo ay dhiman tahay aan inta ka tegay doorashana ma gelaayay, nabaday aan ku yiray. Waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaana dhibaato kale isjiijiid korkooda loogu celinin. Cabdiaziis siduu ku yimidna waa loogyahay. In musharixii botashalka ahaana midna laga eriyo, midna la xiro, kuwo kalena loo handado. Asigana hadda inuu yidhaahdo wax alaala waxaan arkay waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojinaya wax shaqaynayo ma harun. Runtii aad aadaan ugu xunahay wax meesha ka socda. Erga koonfur galbeedow waxaan leeyahay wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto. Hata cabdiaziis ma anfacayaan. Waxaan leeyahay wax ayagaha laga waantoobo, wax wax na taraayo ama na anfacayo ama wax noo taraayo midna maaha. Marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan. Marka dadka waxaan leeyahay reer koonfur galbeed nin walba wuxuu mudan yahay in la siiyaa roon. Anaga maanaan mudnayn in maanta airborka nagala joojiyo, ma mudnayn malaaqaynii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yaryar suuq inta laga soo qabto la yidhaahdo ayaga id matala uma matalka nagala diido taa aydanana ma qabato. Runtii waxaan leeyahay reer koonfur galbeed arrinta ayada in laga waantiyo laga wada hadla ayaa fiican. Madaxweyne cabdiaziisna waxaan leeyahay madaxweyneow sida hadda u dhigow haysid adigana kuma anfacayso, anagana ma anfacayso. Waxaa roon in waxa na anfaco taariikha ah ka tagto, laakiin waxa na anfaco oo taariikha oo na anfacaynin oo taariikha oo laga shalleeyo inay meesha ka dhacaan waxay karaysamaan. Mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed dhibaatooyin badan ay soo mareen. Dadka boogay wada leeyihiin boogtu in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno waxma tarto. Anaga boogta in la daaweeyaan rabnaa oo aanan farta la saarin oo la yidhaahdo waxaan rabaan ka sameyna. Dadku dhibaatooyin badan ay soo mareen, shabaabaa dhibaato ku hayo, abaara dhibaato ku hayso, dhibaatooyin badan oo aan la koobi karin hayso. Marka in dhibaato kaleoo tii ka daran lagu dul furo oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo runtii aad iyo aad aan ugu xunahay. Marka aad iyo aad aan u mahadsan tihiin. Runtii waxa maanta meeshaas ka dhacayna wax bani aadan isku sameyn karo oo dad isyaqaano oo soo wada shaqeeyey oo ahla isku sameyn karo ama ay sameyn karaan midna maahan. Marka runtii aad aan ugu xumahay waana mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.